dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka kusoo dhawaada warka subaxnimada aan sida media fadlan hadaan ku cusubtaas subscribe salku meel ka furdaa warkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabti ah qodobba xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdirahmaan abdishakur warsame farmaajo waxa ku dhacday saddex dharbaaxyo oo waaweyn oo guul daro ahi siyaasi abdirahmaan abdishakur warsame oo kamid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu sheegay inay si dhab ah u soo ifbaxday hoggaamiyaha gooxeednimadiisa Abdirahmaan Abdishakur Warsame ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyay saddex arin uu sheegay inay farmaajo ku noqdeen dhirbaaxyo talantaali ah oo waji gabax ku ah xilli uu dhawaan sameystay muddo kororsi. Farmaajo saddex dharbaaxyo oo talantaali ah ayaa ku dhacday saddexduba waxay dibadda soo dhigeen hoggaamiye kooxidnimadiisa ayuu yiri Abdirahmaan Abdishakur Warsame. Tan koowaad waa dhacdadii garoonka diyaaradaha uu muujisay in nabad sugidiisa dhaqan maleeshiyaad ay leeyihiin. Tan labaad waa shirkii uu ku soo urursaday haraagii hoggaamiye kooxeedka iyo kuwii hormuudka u ahaa xasuuqa Itoobiya tan saddexaad waa cambaareyntii ugu timid midowga Afrika dunida inteeda kalena ay ku raacday ugu dambeyntii waxa uu qoraalkiisa ku yiri ruuxii maanta kadib sii ag jooga waa qof u afduuban sababta siday doonto ha noqotee hadalkani ayaa imaanaya xilli uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu wajahayo cadaadisyo xooggan oo ugu imaanaya madaxda Afrika iyo beesha caalamka oo halis amni u arka tallaabada uu xukunka ku dheereystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday kale taliska ahi ee fila Soomaali dhex fadhiya si kastaba ha ahaatee xaaladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa wajahaya cadaadis xooggan isla markaasina saacadaha soo socota ayaa laga yaabaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya mowqif ka qaadato ama inay ku dhawaaqdo teendhadii afisyoone ama in uu ku adkaysto in muddo kororsiga ay tahay lama taabtaan waa saalax iyo khayre waxaan halkan ka soo jeedinayaa war saxaafadeed ku aadan hadalladii halka laga jeediyay munaasabadda sharafta leh oo kooban oo la soo khulaaseeyay shirweynaha waxgaradka beelweynta hawiye muqdisho 22 bisha 4aad 2021 war murtiyeed kadib kulamo isdaba joog ah iyo wada tashiyo sal ballaaran oo ay yeesheen duubabka odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta culimada diinka dhalinyarada haweenka ganacsatada xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeedkan soo socda koow beesha hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed laba beesha hawiye waxay ka xun tahay raaligelin ka bixinaysa erayada xanafta colaadda magacdilka iyo gafka wata ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha hawiye balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matalaan saddex beesha hawiye waxay garab taagan tahay madaxda ku matashayaadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hirshabeelle galmudug iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxaana si gaar ah ugu hambalyeynaynaa madaxda dowlad goboleedyada koonfur galbeed galmudug hirshabeelle iyo maamulka gobolka banaadir oo garab istaagay una hiiliyay qarannimada Soomaaliyeed waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay u hiilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan afar beesha hawiye waxay cod dheer ku cadeynaysaa inaysan cidna ka ogolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beesha ku badan tahay oo ay ugu horreyso caasimadda muqdisho waxayna uga digaysaa kuwa colaadda u soo raraya deegaanada beeshaan ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga dhallinyaradeena iyadoo ugu baaqaysa waxgaradkooda inay gacanta ka qabtaan kuwaas shan waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madaxbannaanida wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si la mid ah waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sukooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya lix beesha hawiye waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadeeda keligoodna ku hadli kara magaceeda toddoba
baasha haweey waxay dhiirigelinaysaa hoggaanka qaranka inuu laban laabo dadaalkiisa ku aadan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii tabashooyin ah oo la qabana lagu xalliyo dariiq nabadeed, lagana dhowrsado wax kasta oo keeni kara colaad iyo kala fogaasho. 8. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo guulaha ay ka soo hooyeen goobaha dagaalka iyo sugidda amniga dalka, annagoo ku bogaadinaynaa inaysan dheg jalaq u siin hadallada gurracan ee xambaarsan nacaybka, dibindaabyada, hagardaamada ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaarkood. 9. Beesha haweey waxay ku baaqaysaa nabad iyo xasilooni guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ku waarto, isla markaana waxay ka digaysaa erayada colaad abuurka ah ama xanafta leh. Dhammaad wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah Imaaraadka Carabta oo gaadiidka dagaalka ka soo dejiyay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo oo laba darmid dooro ay haysato aan ku horreeyay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiidka kuwa dagaalka ahi oo todobaadkan laga soo dejiyay magaalada Boosaaso, sida ay la wareedu low kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Gaadiidkan dagaalka ahi ayaa gaaraya ilaa 30 gaari, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilaha ay Soomaalidu u taqaano ee lagu rakibo hubka culus. Sida xogta lagu helay, maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xoojinaya awoodda ciidan Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii Farmaajo ay u meel marto labada sano ee muddo kororsiga ahi uu dagaal ku qaado Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo daabacsan Farmaajo ayaa horey ugu dhanjabay inay qabsan doonaan Puntland. Dowladda Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda ayaga oo kala taageeraya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Qatar ayaa hadda ah dowladda bixinaysa lacagta uu Farmaajo adeegsanayo muddo kororsiga, taasi oo laaluush ahaan loo siiyey guddoonka golaha shacabka xildhibaanada iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee laga cabsi qabo inay ka soo horjeestaan muddo kororsiga si loogu aamusiyo. Dowladda Qatar waxaa taasi u sii dheer in lagu eedeeyey inay xiriir iyo wada shaqayn la leedahay kooxda argagixisada Soomaaliya Al-Shabaab kaalinta ka qaadato qaar ka mid ah falalka argagixiso, sida lagu sheegay warbixin uu bishii Julaay 2019 bankii daabacay wargeyska caanka ah ee dalkaasi Mareykanka ee New York Times. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ahi ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayid Al-Muhannadi oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ku dhahaya waan ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka. Al-Muhannadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyay si loogu qasbo Imaaraadka Carabta inay ka cararaan magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar arintaasi gabi ahaanba waa ay beenisay. Dhinaca kale, labada wado ee u soo hartay Farmaajo inuu ku dhaqaaqo oo keliya tan iyo markii Midowga Afrika uu diiday muddo kordhinta labada sano ahay ee loo sameeyo Farmaajo, waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo ku saabsan waxa uu ku dambeyn doono masiirka Farmaajo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aaminsan in Farmaajo ama dowladda federaalka ay ka soo xirmatay dhammaan wadooyinkii u furnaa oo ay ugu dambeysay Midowga Afrika. Labada qodob ee u furan Farmaajo uu qoray Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii qorsheynta dowladdii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud, sidoo kale ahaa agaasimihii Heritage, kali taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo muddo toddobaad gudihiisa ahi wuxuu ku dhacay bohoshii ugu weyneed abid kadib markii uu si sharci darro ahi laba sano ugu dhufsaday qalinka, wuxuuna damcay inuu ka dhex kulumaysto Midowga Afrika si loogu xalaaleeyo sharci darradii uu dhacay. Xalay ayay Midowga Afrika ka soo xirteen albaabkaasi, waxayna codadkooda ku biiriyeen caalamka intiisa kale sida USA, AU, UK iyo UNK. Cabdiraxmaan Caynte ayaa yiri laba wadiiqo oo kala daran ayaa u furan, kow inuu ku sii socdo dhabbaha qar iska tuurnimada ahi, sheegtana inuu yahay madaxweyne sharci ahi, taas waxaa ka dhalan doonta in isaga iyo xirtiisa toos loo beegsado cunaqabateen iyo curyaamin kale la dul dhigo, laba inuu iscasilo kadib marka uu garowsado tabardarradiisa, ayuu ku soo gabagabeeyey wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte.